Tony iyo Donny Gaylon oo aha mataanihii isku dhagaynaa ee ugu daada weynaa adduunka ayaa geeriyooday iyagoo 86 jir ah sanadkii 2020kii bishii July 4teedii. Waxay dhasheen October 28kii 1911kii. Taanahani waxay wadaagaan dheefshiidka iyo marinada hoose ee kaadida iyo saxarada, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo mid walba uu gooni u leeyahay madaxa, gacmaha, wadnaha, sambabada, beerka, caloosha iyo lugaha. Waxay leeyihiin laba kaliyo oo mid walba mid maamulo. Waxay caan ku noqdeen inay ka shaqaystaan goobaha kumise bulshada oo dadku u iman jireen si ay u arkaan xaaladooda aan caadiga ahayn awgeed. Waxay tan u sameynayeen si ay u helaan lacag ay ku bixiyaan biilasha caafimaadkooda isla markaasina ku maareeyaan noloshooda. Inkasta oo ay xaaladoodu ahayd mid gaar ah, Ronnie iyo Donny waxay wadaageen xiriir qoto dheer oo jacayl walaaltinimo ah oo uu taageerayo walaalkood ka yaree Jim. May guursan noloshooda inta la ogyahay, waxaana loo aaneeyaa hababuurkooda waan u saamaxayn middaasi. Caqabadaha ugu badan ee ay la kulmeen intay noolaayeen waa maaraynta kaadida iyo saxarada oo ay wadaagi jireen. Waxay dhib kala kulmi jireen maaraynta haddii mid u baahdo suuliga, taasoo ka turjumaysa caqabadaha maalinlaha ee ay wajihi jireen, balse waxay kaga soo gudbeen isfahan, dulqaad iyo wadajir, mid walba midka kale ugu dulqaadanayo xaaladda ay noloshu batay. Inkastoo ay isku xidhnaayeen, haddana waxay ku noolaayeen nolol madax bannaan, iyaga oo wadaagi jiray khibradaha ay ka midka yihiin ka qaybgalka ciyaaraha kubadda cagta ee Dallas Cowboys iyo in loola dhaqmo sidii dad caan ah oo laga ixtiraamo magaalada ay degnaayeen ee Dayton, Ohio. Waxay la noolaayeen walaalkood ka yaraa Jim iyo xaaskiisa Marian sannadahoodii ugu dambeeyey ee noloshooda. Ugu dambeynna waxay u dhinteen wadna xanuun. Alxamdulillah, Ilaahay subxaanahu watacaala waa abuuraha ugu wanaagsan, qof kastana u dooray abuurkii ugu wanaagsanaa, balse waxa lagu kala duwan yahay waa imtixaanka. Mid waxaa loo dhammaystiray lixdii salxaad, mid kalena waa laga qaaday. Halka mataano walaalaa ay yihiin laba qof oo kala gooniya, halka qaar kalena ay isku dhegsan yihiin, mar walba aynu xasuusnaano awoodda Ilaahay oo xaaladihiina gaarkaana aynu ugu mahadnaqo innagoo oo eegaynaa oo barbardhigaynaa duruufaha ay dadka kale ku jiraan.